عيسى الله يا ربك يا الرحمن الرحيم النبضة نوسياد إلهي ومضيدنا كدك وين نبضة ستس قاضي إسد عزدو كتير دول كيجو هو يكتيرتي إلهي ومضى كسوة شيء الرئيس مالي لا كدك ويقعموده أن كبر برين يوم مرول برد بضع أصي أذكية muuqaal ka caawa waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Hargeysa kula dabaaldegayo kula xusaayo farxadda la qaadanayo isla shacabka Hargeysa tani waa dhacdo dhif iyo naadira oo dunida dacaladeeda ka dhacda wadamada la aqoonsay xataa kuwa kamid ah madaxdoodu sidaas shacabkooda farxad lama qaataan waxaa jirkayga ku jabad jiray dhaco mar al kastoon arko dadkeena oo faraxsan wadaydii oo gacmaha iswada haysato oo faraxsan midaan la doonayaana waa midani inay markasta ay cadowgooda ay iskaga dhiciyaan nabadaas iyo farxadda iyo bashbashka iyo barwaaqadaasi maanta aynu ku jirno inaynu gaarka ka wada hayno cid kasto dhexdeeda ku jirto inaga soo horjeesato nabadeena ku carqaladaynaya u soo niikiyana ilaahay billahi tallahi waxay naga mudan yihiin inaynu xabad ku dhufano iyaga hortood kuwa inta cadowga la dagaalamo kuwa inaga dhexdeena inaynu iska qabanno kuwaasa mudan inaynu iska celino sababtoo ah waa dad garan waayay sharafta iyo karaamadaas aynu ku nool nahay ee lagu xasidayo adduunka xasid waa jira qof ciise halkani waxa idinka muuqda waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka mooge maayarkii maayarada iyo siyaasiyiin kale oo halkaasi caawa oo ay saacadu tahay ilaa iyo dagaalkii habeenimo halkaasi kula dabaaldegaya Hargeysa gudaheeda muuqaalkani wuxuu ka bixinayaa sawir aad iyo aad u qurux badan Somaliland fadlan muuqaalkani like saar siina share garee meel fogna gaarsi waliba page-kayga Facebook-ga ka sii share garee aad iyo aad baad u maasantahay tani waa sharafta iyo karaamada mar walba la nagala dagaalamayo ay nagala dagaalamayaan kuwa aan haysan halka iyagu ay Ilaahay ka baryinayeen sidoo kale ay dhexdooda ay nabad keensan lahaayeen sababtoo Ilaahay qoomna adduunka kuma duleyn ilaa ma iyagu ay dulaysiga ay ogolaadaan mooyaane maanta tayna la doonaya waa taasi dadka dhexdeena inagu jira oo salaadiin iyo cumaamada ay noo wataa ay shacabkeena la doonayaan nabaddu aan islaada mararka qaar waxba ay u dhintay wallahi waxa la tusaa mararka qaar iyadoo inta qori nin walba la isku qaatay oo ay halkay doonto ay ka dhacday Soomaaliland gudaheeda gibisay u dhantay oo isla oolashay oo kuwa maanta salaadiintii suldaamada sheeganaya ee nabaddu waxay u dhintay nabad baryaayaba mararka qaar la tusaa wallahi cadiim sababtoo nin kasta inta nabad jirto ayuu laba nin leeyahay laakiin saxabad maalinta afka ka baxdo nin walbaaba shimbir buu ka yaraadaa halkaana maati iyo wax la soo tabcanaya adduunyada waa ay ku burburtaa haddaba adduunyada 3 sanaba aynu tabcanaynay ee dhiigeena awoyaasheen u soo shubeen haddii aan bal har cad amba maalin cad aynu geed ku laabno ilmaadiraal ka waran dulinimo adduunka ka xun miyaa jirta waa may haddaba Ilaahay nagama dhigo Ilaahayna aqliyadayna muusin dadkeena waxaan ku ogahay 100% aqliyadooda intaas ka sareyso see walaalayaal sanadadan dambe waxay nagu soo batay Ilaahay billahi tallahi fartila dhaqaajiyaba qaar ka dhigaya xumaan imaka Muuse Biixi iyo madaxda halka tagtay waxa la oran doonaa iga qora kii Muuse Biixi oo heegada halkan wax ka dayaya لا حمد رسول الله وروا قرنمديني صور بويدي ka wada bixinaya sharaf leh oo maalin qarannimo maalin loo dabaaldegay qarannimo weey wuxuu sawir uu ka bixinaya caalamka xataa ay arkayaan iyo dadka ummaddu ileen ma indhalaaye maanta internet baa jira ilmaadayna sharafta iyo karaamada meeshaas taala wallahi inaysan maanta sameeynin wadamada qaar la aqoonsan yahay nabadaas iyagoo xataa haysta aysan isku haleyn aysan ka qabin isla shacabkooda laakiinse shakhsigu markuu shacabkiisa isku haleyn ka qabo misna uu ogsoon yahay inay yihiin dadkiisii ugu jeclaa walibana hadduu khaldamo iyo hadduu saxsamana kuwii la xisaabtamayay ay nool yihiin maanta Muuse intuu khaldamay iyo xukuumaddiisu ay khaldantayba xisaabteeda waa u qoran tahay si sharaf leh ayaana looga xisaabtamaya laakiin adeer uga caliyaalintay baashu laakiin inta adeer xiniyaha layna haysto dawladin xiniyaha ay haysto xisaabin oo ma taabo xisaabta waa la xidhaa mararka qaar intaasna garan weyseeni si kastay tahay Ilaahay bal haydi ka dhigo kuwii xisaabaha si xidho hadhow toole xataa gud
kurida hadhow tolada doonaysa Muuse Biixi hadhow tola xataa god intaad u qodaan kurida rogaas cid ka hadasha laakiinse maanta adeer uga calay nooc walba lagu dagaalamaya salaadiintaadii caaqladaadii nooc qof kasta waa laga dhaxlayaa ummadii waxa la nacsiiyay shakhsi madaxweynaha wuxuu inoo hayo ay iskaba yar tahay wuxuu inoo haya ay iska yar tahay maanta Muuse Biixi ma wuxuu biiliyaa habar oo dhan ya siiraay shalay ma wuxuu biilinay habar jecel oo dhan daayir riyaal shalay ma samro oo dhan buu biilinay ina ciyaal ma wuxuu biilinay habar oo dhan adeero iska daayay ummadeena oo dhamaystiran oo ummadda reer Soomaaliland oo ay wax taraan aan nabad ahayn maanta ummadda nabadaasi ay ku nooshahay baynu haysanaa wax kale haysanaa miyaa jirta waa maya oo ka ilaahay dayda ka dhigay nin kastaaba siduu kursiga fuulaayo inuu nin madaxo kursiga fuulaaya oo taayir ka dhigto oo jaran ka dhigto nooc doono isticmaalo oo du wada niikisaan beritoona waxba idin ma tala ilaahay baan isku dhaashiyay intaas u baad miyadan isweydiin mararka qaar intaas oo sanado 3 ka sanaba waxaad u soo niikinayseen madaxweyne waxaad u soo niikinayseen xukuumad wax alla wax ay idin tareen miyaa jirta wallahi qaar iyagoo gaajoonaya kuwii niikinay ayaaba dhintaan wallahi billahi tallahi alinta dhimato ayaabaana awrar lagu qalaya inta aan nooshahay sharafta leedahay xoog leedahay wax u baahan tahay baahida iyo baqtigu oo xalaasha ku yahay xataa mararka qaar hal wax lagu taray iska daayay wallahi ko biyo cadi kugu dhow kuguma qabanayo markaas aad waxaad u dhimanaysaa qabaa'il dartii si kasta ay haato idinka daali maayo intii karaankayga inaan idin waaniyo inaan idin aqli celiyo aakhirkana waxaan ogsoonahay qof kasta oo reer Soomaaliland inaan dhankaanahay iyo dhanka ay yihiin kuwa ila midkaahi ay isku soo biishoon doonaan qof kastaaba marka waxani uu ka daalo sababtoo ah waxa la yiri biyo godka ay isku yimaadaan qofka sida wanaagsan wuxuu raadinaya ee sharaf wuxuu raadinaya ee tolkii wixii ku gafaayay ee cadow ku ah ee aan sharafta iyo karaamada maanta ay ku nool yihiin la jeclayn u sheegaya waxay moodaan inuu maaragtay dadka kale ku diraayo war anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan wallahi aanan hal shakhsi ka nacbay waligeed inta noolaayna nicmay sababtoo ah isirkayga Soomaalinima shakhsi xalaal baan sidoo kale wiil dhalinyaro baan oo maanta adduunyo iyo manfacaad kale leh iyo hami kale oo aniga siyaasadan iyo waxaan hamigayga maahan laakiin waxaan diiday oo cuntami waayay anigu sidaan doonaan ka yeelo adigoo nabad haystay gurigaaga iyo nabada aan ku soo duulo oo aan burburiyo oo aan ku soo kaxeeyo cid kasto cadow ku ah gurigaagi oo aan ku soo hogaamiyo taasana anigu diiday taasana anigu aan ka soo horjeeda kama soo horjeedo shakhsi iyo shakhsiye gaaraba laakiin waxa ka soo horjeeda cid kasta oo ka shaqeynaysa kala tafaraaruqa ummadda beelaha ah ee reer Soomaaliland wadada ka soo bilow harti ilaa ma iyo kugee samaroon iyo ciise wax ummadda qabaa'ilkii nabadda xajisan waaya sharafta ummadda kale bamba ku dhex noqda waa tuka cambaar leh mudanna in la edbiyo oo la iska dhex qabto wuxuu doona ahaado amba reesheeq saxaaqan anigu ay ahaado amba ciise ahaado amba harti ahaado amba basigabooya ahaado amba nin kasto maanta geeyga Soomaaliland ku nool ninkii nabadaas aynu ku noolnahay u soo hogaamiya cadow ee isagu nabadii cadow ku noqda ee walibana dhuuni darteed ugu noqda iyo maxaan cunaa in adeer gacali in la iska qabtaa diintaaba ku faraysaba fidmo wada gurigaaga gubaya inaad iska qabato diinta ku ogol wallahi billahi tallahi marka xaq baynu leenahay inaynu cid kasta oo nabadda ka soo horjeesata inaynu dhinac uga soo horjeesano inteena kale hadii kale inaga ayuu sumayn doonaa oo waxa maalin waxa iman doonta ay nabadiba ay faraha ka baxdo oo la wada noqdo tuka cambaar la yaal intay taas markaa dhicin qof kasto yarow amba weynow amba gabadhaw amba wiilahaw nabadda adiga ku nool ee kuguma noola nabaduna ma waarto hadaan gaarka laga hayn nabadaasi aynu haysano mar walba gaarka aynu ka hayno assalaamu calaykum inay muuqaalka xiga hadoo Allah weyna waadkina ku soo